waxaan hambalyeynayaa bogaadinayaa doorashada xorta ah nabadda ah ee ka dhacday Somaliland shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waa shacab la bisayl iyo wacyi sare oo ay ku abaal marinayaan ama ku ciqaabayaan madaxdooda waxay ciqaabeen kuwii isku dayay in ay bedelaan abtirka iyo isilkooda Soomaalinimo ee xariirta ah kuwii isku dayay in ay baddooda iyo barigoodaba laaluush ku bixiyaan kuwii aloosay colaadda iyo dagaalada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan hambalyo ayaan leeyahay madaxda iyo axsaabta la abaal mariyay waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar waxa ugu yar ee aan idinku abaal gudi karno waa in aan waxa quruxda badan ee aad sameyseen u ogolaano shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaal dareenka iyo wacyiga bisil oo sida xorta ah loo cabiro ayaa idin horseedi kara garashada dantiina dhabta ah iyo midda walaaladiina Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso midnimada ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan idin leeyahay